maanta waxa la boobayo barib ma lagu manaafacsan doono dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac ka tarbiilo la galiyo oo guriyoodii la dudumiyo la baabiyo dad ganacsata la siina xaq ma waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo banaanka imaada shacabka Soomaaliyeed la hadlo konseenka ay qabaan canshuuraha la boobayo dhulalka boobkooda xilalka boobkooda darajooyinka la boobayo wax walba uu ka hadlo dadka uu u adres gareeyo waxa jira laakiin waxaan suurtagal ahayn in maalin walba inta baarlamaanka la yimaado lagu cayaaro baarlamaanka iyo jiritaankiisa iyo qaabka shaqada uu shaqeeyo maanta waxa meeshaan yimid koorum waxaan dhammayn dadka codeeyayna ma dhammayn ilaa iyo 100 qof xitaa maysan dhammayn laakiin dad xildhibaana oo dadka naafada matala u danqanayaan nahay wiilasha iyo gabdhaha naafada oo kori waayo xitaa jaranjarooyinkan nooma bannaaneen inaan maalin kale soo celinno oo aan nidhaahno maanta koorumka ma dhammay la sii daayo annagaa fasaxnay waxaan u fasaxnayna waxa waa annagoo fiirinayna fadaseek oo dadkan naafada walaalaheen oo meesha yimid xaqoodii xuquuqdoodana aan ilaalinno laakiin waxa meesha ka dhaca waxay ahayd tacaddi lagu tacaddinayo baarlamaanka oon la ilaalinaynin koorumka baarlamaanka iyo codgelinta waqtiga codgelinta waxaa codka la gelinayo inuu jiro number la ilaalinayo oo numberkaas hadduu ka hoosmaro aysan faalid noqonaynin in la codeeyey in kale taastaasaa uga baxaya midda kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada soomaaliyeed nooc walba ay leeyihiin ee dagaalka kula jira khawaarijta waxay qabanayaan iyo dagaalada ay kula jiraan ma aha mid qarsoon maalmahan waxaan arkaynay xildhibaano dhahaya waxaa laga hadlay ciidamada waxaa hoos loo dhigay maqaamkoodii iyo wixii saxda ay mudnaayeen lagama sheegin annagaa qirayna taas been waaye annagaa ciidamadaas naqaana la soo shaqaynay la soo duur jiifannay xaalada ay ku sugan yihiin iyo dhibkay qabaanna og marka waxaan rabnaa inaan ka celinno kuwa burkooda gadanaya iyo briiskooda oo dhibaatada ku haya midda kale waxaan rabnaa in la ilaaliyo nidaamka dowliga oo dowladnimada ay shaqayso waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha hadduu na maqlayo dhagaysanayo in wasiirka gaashaandhigga ee hadda magacaaban la geeyo wasaaradda qoyska wasiirkan hadda loo magacaabay qoyska ee jananka oo ninka soomaaliya ugu darajada sarreeyana in la geeyo wasaaraddii uu mudnaayo wasaaradda gaashaandhigga adduunka waa nala yaabayaan markii nin oo jeneraala oo sarreeya gaasa oo magacaaban oo caafimaad qaba oo shaqayn kara la geeyo wasaaradda uusan mudnayn iyo wasaaraddii uu mudnaa uu joogo nin kale oo aan qualified u ahayn shaqadaas aad baana loola yaabayaa waxaa kaloo rabaa dhulboobka xilboobka darajaboobka iyo waxa dalkan ka socdo waxaan rabnaa inaan ummadda soomaaliyeed u sheegno maanta waxa la boobayo berib ma lagu manaafacsan doono dhul dan guud in laga qaado dad shacaba oo habeen 9 saac ka tarbiilo la geliyo oo guryahoodii la dudumiyo la baabiyo dad ganacsata la siiyana xaq ma waxaan rabnaa in dadka shacabka loo cadaalad falo dowladda dan guud waa yeelan kartaa dhul ay lahayd oo u baahnaydna waa u baahan kartaa laakiin in dadkii laga barakiciyo caruurtii oo jiijiif qalabkoodii oo yaalla habeen madow ka tarbiil la geliyo haddana ganacsata la siiyo aan maqalno ceeb waayo wax la qaado karana maah dowladda ha ka waantoodo waxaan ka soo saari doonaa sharciyo dhulka waa la hadalnay muushinna waa geenna ninkii isku iibsada dhul dan guud ama si gooni u qaata ha ogaado xukuumadda waa baxaysaa tan dambe oo imaan doonta in idin ka soo celin doonto iyo baarlamaanka dambe waxaan rabnaa darajooyinka iyo xilalka oo la boobaayo oo layska magacaabayo oo xitaa wasiiradii la hoos dhigay wax la yidhaahdo ergo ergigii iyo wasiirkii xitaa shaqadooda ma kala calaamadaysna waa laysku xallinayaa xalna dowladnimo kuma shaqayso waxaan ognahay in markii 4 cutub laga shaqaynayay meelo ka mida beelaha soomaaliyeed heshiis lagula galay prime minister xigeen labaadaa laydi siinayaa oo hadda arrintii ay taagan tahay oo baarlamaankii markii ay doonteen kursigooda haddana qolo kale ay soo istaagto tiri annagana ka saddexaadaan rabnaa waxa laga shaqaynaya dowladnimo maaha waxaan rabnaa madaxweynaha maalinkii hubka cabidwaaq lagu qabsadaa ugu dambaysay dhaqdhaqaaq iyo araggiisoo la arko madaxweynaha waxaan rabnaa inuu godka uu galay ka soo baxo inuu bannaanka yimaado in dowladnimadan qarka ka sii dhacayso uu badbaadiyo ka hadlo musuqa ka hadlo dhulboobka ka hadlo waxyaabaha xilkan iyo darajooyinkan beenta iyo ballanqaadyada beenta lagu galaayo dalkanna waxaan rajaynaynaa in xasan sheekh maalinkii xilka loo dhiibayay meeshii loogu dhiibay xitaa loogu yimaado
waxaan noo muuqataa inaan loogu imaan doono wixii loo dhiibay wax ka hoosay loogu imaan doono waxaan rabnaa in laga badbaadiyo dalkan sida ugu dhaqsaha badanna waxaan codsan lahaa madaxweynaha inuu miirka u soo noqdo bannaanka yimaada shacabka soomaaliyeed la hadlo konseenka ay qabaan canshuuraha la boobaayo dhulalka boobkooda xilalka boobkooda darajooyinka la boobaayo wax walba uu ka hadlo dadka uu u adareesgareeyo waxaa jira waana mahadsantiin dhammaantiin